waana si maanta inaan kamid noqdo bahda dhulka waxaan ilaahay ka rajaynayaa waayaragnimada iyo duruufihii aan ogaa insha allahu inaanay dhici doonin maanta wax caqabada oo dhib ku ah dhalinteenii soomaaliland ama dhalintii hargeysa inanku inuu ka warwaro siduu dhul loo heli lahaa intuu ka warwari lahaa siduu guursan lahaa taasina waxaas ilaahay waa xil iyo waajibaadina saaran si aynu dhalinyaradeenaasi aanay uga warwari lahayn dhulkaas dhulkuna qofku wuxuu ku leeyahay intuu ka degaayo waxaad ogtihiin dhulku ganacsi badan buu galay taas waxay sahashay inaanu qofku in badan uu ka warwaro siduu uu dhul u heli lahaa waxaan rajaynaynaa annagoo kaashanayna talada madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka insha allahu dhallinyarada reer soomaaliland inaanay ka warwari doonin dhul ay ku guursadaan ay dowladdu insha allahu ay u samayn doonto qorshe ay dadkaasi ku heli lahaayeen dhul ay ku degaan oo ay maalinta ay u baahdaan guur ay xagga xukuumadda u iman doonaan amba mayarada oo la odhan doono warewaan guursanayna dhul baan u baahannahay dhulkuna uu ka bixi doono gacanta ganacsiga iyo ka ganacsiga insha allahu.